wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Kaahid Axmed waxa fiiskiisa ku hadlay ayaa ka digay roobab dabeylo wata oo uu sheegay in geeska Afrika ku soo wajahan yihiin oo ay Soomaaliland ka mid tahay waxaana shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan roobabkaasi dabeylaha wata isla markaasi inay ka fogaadaan meelaha sarsare sida aynu ka warqabno waxaa digniin aad u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaalla geeska Afrika ay Soomaaliland kow ka tahay sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Soomaaliland walaalayaal waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab la xadlihii ay da-aan mar walba halkii dhaawac hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco haddii meel dooxaa lagu jiray haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatan ah haddii meel biyo mareen oo daadku mara lagu jiray isla reerihii isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela maanta waxaa laga digayaa saadaashan maxaan ku dhahday dabeylo ka soo dhacay ilaa iyo dalka Indian Ocean-ka inay geeskeenna kusoo beegan yihiin ilaa iyo imika inta la qubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahday ay wax gaadhsiiyeen lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga degayna kow marka uga horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareena laga guuro in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro meelaha fog sarreeya buuraleyda meelahan buuraha lahayn maxaan ku dhahdaayey kuraha yaryar leh meel allaaliya meeshii joogeedu sarreeyo oo dabeylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay ku soo dhacayaan xeebta inay maxaan ku dhahdaaye baddu kacayso in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsiga a la dego waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in allaaliya intii meel degani inay is-ilaashato isu gurmato magaalooyinka tuulooyinka had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin inay diyaar yihiin qalabka maxaan ku dhahdaaye dhismaha majarafadaha mandaraqyada keeryoonayaasha in ay urursadaan oo ugu diyaar garoobaan haddii ay wax dhacaan inay maxaan ku dhahdaaye ay ka gurmadaan dhinaca kale wasiir maxamed kaahin ayaa dowladaha hoose ugu baaqay inay diyaariyaan cagafcagafyada si loogu gurmado haddii ay roobabkaasi yimaadaan dadka ay waxyeeleeyeen isagoona hadalkiisa sii wata waxa uu fariim u diray taliyaasha ciidamada barsaabada gobollada maayarada inay iyaguna xoogga saaraan oo ay bulshada uga digaan roobabka dabeylaha wata ee ku soo wajahan Soomaaliland dadka maxaan ku dhahday dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsanno aqoonteenna inaynu adeegsanno tamarteenna inaynu adeegsanno maxaan ku dhahdaayey deegaanku cimilada nooca uu yahay in aad looga fakero oo la adeegsado haddii dhinaca dabayshu ka soo dhacayso buuraha laysaga dhigo dehadhow taa dhib bay noqonaysa marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah dhulka aan jooga sare lahayn dhulka maxaan ku dhahdaaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaan ku dhahdaaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaanta oo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan oo dabadeed dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan aad iyo aad baan uga digaynaa waxaan faraynaa dhammaan barasaabada taliyayaasha ciidamada boliiska iyo militariga meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta maxaan ku dhahdaayey saadaasha roobabka maxaan ku dhahdaaye lagaga taxadirayo ayaguna ay istaan bay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan maxaan ku dhahdaaye haddii ay wax ka dhacaan arrimaha maxaan ku dhahdaaye roobabka si looga samata bixin karo.
دتك إيه حولها لبده ما دليلاً كادي دليلاً الله خير هيد السيو مرر فربنا وحي النقود عا إناني كادي دليلاً كتحدرين طوح يدو مركا أي رجمريان أبيها حول قالها أي مريان ما لها دادت كان أي مريان أما الله جبقة يا إني ربك كان حوج كل يهين إناني دتك ميل سيف تاجين أي بيها كتوران oo marar fara badan khasaare naf iyo maal balahe uu ka soo baxo gaadiidleyda waxaan leenahay min fadlakum allah khair haydin siiyo gaadiidka aasidaan waxa uu sidaa noola dad buu sidaa waxa uu sidaa hanti buu sidaa waxaan jecelahay waxaan idin faraynaa in aydun arrinka taxadar yeelataan beelaha aad joogtaanna gurmadka haddii loo baahdana aad gurmadka ka qayb gasho cabdisamad jaamac axmed cabdisamad gire telefishanka ariyal hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida